calan sida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warka galabnimada calan sida media fadlan hadaan nagu cusub tahay subscribe saar kanbeelka furuudaa wararkii ugu dambeeyay waa galabnimada isniin ah qodob xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah midowga musharaxiinta mucaaradka uu hanjabay madaxweynihii hore ee soomaaliya madaxweyne farmaajo afgembiga dadka ogeyn ee ka dhacay filla soomaaliya cabdiraxmaan cabdishakuur wasame iyo sheekh shariif sheekh axmed oo afka furta una hanjabay ex madaxweyne farmaajo hogaamiyaha xisbiga wadajir cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa shirka jaraa'id uu galabta ka hadlay waxa uu sheegay in madaxweynihii hore ee soomaaliya farmaajo yahay shaqhsi la mid ahay dadka soomaaliyeed ee xilka uu hayay ka dhacay isla markaasina gebi ahaanba xilkiisii dhacay waxa uu ku eedeeyey beesha caalamka inay naas nuujin kala rabto inay siiso farmaajo oo ku guul daraystay inta uu xafiiska joogay in dalka uu hogaamiyo xilligeeda doorashada ku dhacda musharax cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa shaaca ka qaaday in inqilaab afgembi dadban uu ku joogo madaxweynihii hore soomaaliya farmaajo madaxtooyada soomaaliya oo aysan dadka ogeyn beesha caalamka ayaa waxay weli u aragtaa farmaajo inuu yahay madaxweynaha soomaaliya inkastoo aan la isku diidanayn in xilkii xafiiska loo igmaday ka dhammaaday ama uu ka dhacay si kastaba ha ahaatee wuxuu sheegay in marnaba aan laga yeelaynin madaxweynihii hore soomaaliya farmaajo dhinaca kale sheekh shariif sheekh axmed oo ka digay muddo kororsi horseeda amni darro iyo dagaal sokeeya madaxweynihii hore ee toddobaad ee soomaaliya sheekh shariif sheekh axmed ayaa ka digay in madaxda dowladda federaalka ee wakhtiga ka dhammaaday in ay ku dhiiradaan muddo kororsi aan lagu heshiinin gudoomiyaha midowga musharaxiinta mucaaradka oo maanta warbaahinta kula hadlay hoteel jasiira magaalada muqdisho ayaa xusay in tallaabadaasi ay horseedayso xasilooni darro siyaasadeed iyo mid amni muddo kororsi waa jiraa laakiin waa in ay noqotaa mid lagu heshiiyey waxaana ka digaynaa kororsi aan lagu heshiinin ayuu yidhi madaxweynihii hore soomaaliya sheekh shariif sheekh axmed dhammaan hay-adaha dowladda ee wakhtigooda dhammaaday si gaar ah xubnaha baarlamaanka federaalka ayuu cod dheer ugu diray in aysan ka qayb qaadan dheeraysiga una diyaar garoobaan doorasho xalaal ahay ciidamada ammaanka ayuu ku waaniyey in ay u hoggaamsamaan shuruucda waddanka islamarkaasina aysan fulin amarada ka hor imaanaya sharciga ee ay siinayaan madaxda muddo xileedkoodii dhammaaday haddii aad fulisaan dembiyo ayaa ka dhalan doona ayuu sheekh shariif ku daray hadalkiisa isaga oo u muuqda mid digniin culus hawada u marinaya askarta iyo guud ahaan saraakiisha kala duwan ee ciidanka qalabka sida war saxaafeed wadajir oo midowga musharaxiinta ay soo saareen xalay ayay ku sheegeen in aysan farmaajo u aqoonsanayn madaxweynaha rasmiga ahi iyaga oo ku taliyey in la aas-aaso golo qaran golahaasi oo noqonaya mid ku meel gaar ahay waxayna sheegeen in ay xubno ka noqonayaan guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka soomaaliya musharaxiinta madaxda maamul goboleedyada iyo ururada bulshada ahi si kastaba ha ahaatee labadaani musharax ayaa dhegta dhiigga u daray madaxweynihii hore ee soomaaliya master farmaajo isla markaasina sheegay inaan laga aqbali doonin inuu muddo kororsi ku darsado halkaasina qalalaase siyaasadeed iyo mid amni uu ka dhici doono dhinaca kale maraykanka oo farmaajo u diray dalab deg deg ahi oo la xiriirta doorashada dalka dowladda maraykanka ayaa ugu baaqday madaxweynihii wakhtigiisu dhammaaday ee soomaaliya madaxweynihii hore farmaajo iyo hoggaanka qaranka soomaaliya inay deg deg u xaliyaan ismariwaaga siyaasadeed ee ka taagan doorashada soomaaliya oo ay sheegtay inuu halis gelinayo mustaqbalka soomaaliya beesha caalamka ayaa farmaajo ugu baaqday inuu heshiis la gaaro madaxda maamul goboleedyada si ay taasi u ogolaato in si deg deg ah loo fuliyo doorashooyinka baarlamaanka iyo madaxweynaha ismariwaaga siyaasadeed ee sanadkii tagay wuxuu dhaliyey horumar la'aan niyad jab leh oo ku aadan dagaal al-shabaab horumarinta amniga sare u qaadidda horumarinta dhaqaalaha kadib markii lagu guulaystay wejiga koowaad ee deyn cafinta iyo in si wax ku ool ahi wax loogu qabto amni darrada cunnada iyo musiibooyinka halisgeliya soomaali badan ayaa lagu yidhi qoraal safaaradda maraykanka soo baxay dowladda maraykanka waxay sheegtay in si deg deg ah loo xaliyo ismariwaaga siyaasadeed ay muhiim u tahay mustaqbalka soomaaliya waa mas-uuliyadda iyo waajibaadka qaran ee hogaamiyeyaasha qaranka iyo kuwa gobollada inay dhinac iska dhigaan raadinta faa'iidooyin siyaasadeed ayna taa beddelkeeda ka shaqeeyaan danta shacabka soomaaliyeed oo u qalma inay wax ugu wanaagsan ka helaan hogaamiyeyaashooda ayaa lagu yidhi qoraalka hadda waa wakhtigii la xalin lahaa arrimaha taagan lana dhammayn lahaa shaqada qabashada doorashooyinka ayaa lagu yidhi war saxaafeed ka soo baxay maraykanka si kastaba ha ahaatee madaxweynihii hore soomaaliya ayaa ilaa iminka filla soomaaliya ku xaraysan isla markaasina lama oga waxa uu samayn doono tallaab kale haddii uu qaado waxay noqon doontaa in faraha layskula tago markaasina dulqaadkii uu ka dhammaaday midowga musharaxiinta iyo saamilayda siyaasadda fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calansida media
حق حساسية بارلمانكا او دي دي خطبات رئيس الوزارة روبلي او جيدي لها كد مركي بوق لغو فراسة اهاتي بقل در عاد اهي ايا لغو سود اهدي قده بارلمانكا اسلام مركاسين حلي باني دي ايا قيلي عيد مدر عاد ورديين ايا رئيس الوزارة روبلي اسلام مركاسين ادانا قار لها اي كبي اهام بان دب ايا لود لغي خطبات دي سي مالين تربع عاد اهي ايو كرد واقعي قدوميها بارلمانكا بوق سياسية دي اقرد ويد كرد الشي فردي جي بارلمانكا صوماليا او مان تقرشاه اوها ان خطبتك جيدي رئيس الوزارة محمد حسين روبلي قدون كا قولها الشعب كا ايا مركي دنب اخبالي سو جيدين تحي اللبانة دا ايا دونا حرون تلقى ساري الالا دي رئيس الوزارة ها او قوب تاكو سوغنا اسلام مركاسين قلق القلية حي اللبانة دا روبلي ايا صوب بندقي ربي وح قبت كيسا حكومة دا وقتiga كرد عاي اي بقول كا مال موت جرستي سيدا اي تباحا يان وررك ايمان ايا قولها الشعب كا وحا لدي دي ان او هر يمادو حي اللبانة دا رئيس الوزارة روبلي او مان تلقو وضي ان او قطبت كا جيدي هالكاسي خار كميدا حي اللبانة دا ايا مركي او فرنقا فرمي وحا اي دلبادين ان اجندها كولان كالاغا سارو ديگاي سيگا قدبت دا وحقبت كبقل كمالمود اي حكومة الروبلي ياغو حلبانا دا اي شيغن ان آنان لو قيبين ورقادها وحقبت كرئيس الوزاري الروبلي قدون كقولها شعب كا ياماركي دنباي اخبالي سوجيدين تحلبانا دا ايادو حارون تلاغا ساري الالا دا رئيس الوزاري الروبلي او قوب تكو زغنا اسلام مركاسن لو شيغي ان روبلي او مالين تاربع دا يمادو روبلي ايا صوب بندقي ربي وحقبت كحكومة دا وقتiga كدعي اي بقل كمالمود واهدي او وحقبتي سيگا سبها اهاتي حالة دا مقالة دا مقدشا ايا مربا مركا كدنباي سكا سيدا رئيس اسلام مركاسين الشرر اسدبا جوغا هي ايا سعودو مالين تاربع عادة هيا لفل هيا ان هالكاسي اجندا كلا اي لي مادان روبلي اي تيم كيسا وحين الدون هيا ان وقتiga لو كردي مدحوين فرماجو لنا عكلا بيش عالم كوور حساسية كسو سارتي دورشو ينك الدالك هيا دعيتان كي مدحوين فرماجو او دعي ورزا عافيدد كسوب بحي حبناها الدلالك بيش عالم كأيا وحا لوغا هدلي حالة دا سياسة دي الدلالك غار أهان مرحلة دا عدق اي كالاقور كأي دورشوين كالاوكوني كوي لباتن كأي شركي ودا تشيكا دو سمرا بيسو بربوري قرال او اي سي ودي جير اي اوسو سارين حبناها بيش عالم كأي تاقي رسوما هلي ايا وحا لغو شيغي اي ناي سو دوين ايان دا دالة سعودة اي كو ايدن ارمها دورشوين كدلالك سي لوغو قدبو حالة دا عدق اي كجير دا دلالك سي دو كلا بيش عالم كأيا شاعة كقادين هرمر لغا سمي اي قوضب بدا قار اي شركة دو سمر ربكو وكالان لغو كلا تاقي بالسي اي رجي ناي سو ان مركل لغا ودا حدلو سي لو سي انبقادو دا دالة سعودة اي دورشوين كدلالك صاحب هذا بيش عالم كوحي سود وين يساعد دالة دا اي سمييين مدحدة سياسيين تصوماليا سيلو غارو هشيس كو سابسن هرقلين تهنان كدورشوين كأل طوان يتدبدي سبتمبر وضا هذا الذي لغو قبط دوسا مرهب كو إلا لح فبراي هرمر ايا لغا سمييي قوضو ببادن او مهيم اهي لكن لغو ما وضي هشين لماان قوضو بدي تاقنا وحا آمين سن هاي ان ولي اي صورة قلت هاي ان لغارو is afgarad iyo dhamaan dhinacyada ay ogol yihiin wada hadallo dheeri ah waxaan ugu baaqaynaa madaxda Soomaaliya inay dib u bilaabaan wada hadalkoodii si dhaqso loo gaaro heshiiska madanbays ah oo suuragelinaya in doorasho dalka ay ka dhacdo sidoo kale waxay dhahayn waxaan si xiiso leh u dhageysanay hadaljeedintii madaxweynaha ee golaha shacabka 6 Febraayo waxaana si gaar hoosta uga xariiqnay sida uu u doonayo inuu sii wado wada hadallada u dhaxeeya dawladda federaalka Soomaaliya iyo dawlad goboleedada wada hadalladaas oo ujeedadoodu tahay in la isla garto wadiiqo lagu heshiiyay oo loo maro qabashada doorashooyinka waxaa si xoog leh u taageersanahay wada hadallo dheeri ah oo ku saabsan jawi deggan oo wax lagu dhisayo ayay beesha caalamka yiraahdeen waxaan ugu baaqaynaa madaxda siyaasadda Soomaaliya inay ka ambaqaadaan dhinacyada wanaagsan ee dooda dhuusamareeb ayna sii wadaan wada shaqaynta si loogu heshiiyo hirgelinta doorashooyinka iyadoo la ilaalinayo danta qaranka ayaa warbixinta lagu soo gabagabeeyey dhinaca kale madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland oo dib ugu laabtay deegaanadoodii مدحوينا بودلان سعيد عبد الله دنيا مدحوينا جبلان احمد محمد اسلام احمد مدوبي او مالمه لا صوت لا في كسغنا مقاله دو سمري بي عاصمه دغل مودق ايا وها اي مانت دي بوغ لابتين مقالوين كغرو يي كسمايو لبد مدحوينا ايا وها اي مقاله دو سمري بوغ قيب غلين شركه مدحد دولتا اي دولت غوبليدد دلك اي غوبلك بنادر اي لوغ هادلي ارما دورشوين كبالس ان وح نتيجه اي كسوبخين مقالوين كغرو يي كسمايو ايا سيابه كلا دون لوغ سو كلا دويي مدحوينا ياش بودلان سعيد عبد الله الدني احمد مدوبي انتي اي كوسغنايين مقاله دو سمريب كسوكو كقيب قلك شركه ودا تشيغا وحا اي مدخده كلي اي دولت غوباليدده اي لا ييشين كولما غارغار اي او لوغا حدليو حالده دلكا سيدو كلي لبد مدخوين بودلان اي جوبلان ايا وحا اي حالي قيب كا اهايين كولن دينا عقد كا انترنت كا اي كولن ييشين حبنا كتيرسن بيش عالم كا كاس او اي كغا حدلين حالده دلكي ارمها دورشوينكا saacadaha soo socda ayaa waxaa la filayaa in madaxweynaha Puntland iyo Jubbaland ay ka hadlaan xaaladda siyaasadeed ee dalka gaar ahaan shirki fashilmay ee dhuusamareeb iyo madaxweyne Farmaajo oo waqtigiisii dhamaaday isla markaasina shirki dhuusamareeb ka soo cararay halkaasina madaxiisa u burburay hase ahaatee wararkayna xigna ayaan ku soo tabin doonaa waxa ay ka yiraahdaan hadalladii madaxweyne Farmaajo iyo dhicitaanka madaxweyne Farmaajo
علن سيدا ميديا اوغي ما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دك دك فضلا نلا تشوك او سبسكرايب سار تنال كينا هدي اد نوغو عصوبتاي مع السند.